da wada yaal ku soo dhawaada calanka media fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe share ku beel ka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay khilaafku dhexeeya wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo ifbaxay kadib markii ay dalka ku soo laabatay wasiirad Khadiijo sigasabaatay wasiirad Khadiijo iyo wasiirka caafimaadka ayaa fooda istaray saxaafadda ayay kula hadashay maanta magaalada Muqdisho wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriya ayay ka hadashay waxyaabaha ku kalifay inay diido baaritaankii la marsiin lahaa maalmo ka hor markii ay dalka ku soo laabatay oo ay shaqaalaha caafimaadka ka diiday in coronaviruska baaraan isla markaasina caafimaad ahaan loo marsiiyo ayay diiday cudurkani oo dunida khaatin ka taagan ayaa meelo badan ku sii faday si kastaba ha ahaatee wasiiradda ayaa qiil la yaab leh u keentay isla markaasina laga dareemay karo in khilaaf xoogan oo kala dhexeeya wasaaradda caafimaadka isla markaasina ay sheegtay in ragga meesha u tababaran ay keentay in la bedelo oo ay keenaan rag aad u wanaagsan oo aad u tababaran wasiir Khadiijo ayaa wareysiga waxa ay ku sheegtay wasiir Khadiijo ayaa kasoo noqotay dalka Turkiga waxayna ugu horeyn ku warbixisay waxyaabaha ama ka warbixisay waxyaabihii ay u diiday baaritaankii la marsiin lahaa ee cudurka isla markaasina sheegtay in marnaba ay ogoshahay in caafimaad la marsiiyo laakiin dadka meeshaasi maray ama joogay ay tababar ahaan aysan haysanin sidoo kale wasiir Khadiijo Diiriya waxay ay saluugtay qaabka shaqaalaha caafimaadka garoonka diyaaradaha Muqdisho ay dadka uga baarayaan cudurka coronavirus balse ay sheegtay inaysan sharciga ka weyneyn oo ay u hoggaamsameyso isla markaasina wax sax ah haddii ay aragto waa sida ay hadalka u dhigtay taasi oo ula jeedo shaqaalaha ma tababarna isla markaasina wasaaradda caafimaadka halkaasi keentay wax oo halkaasi tababaran maysan keenin ee dib ha u laabtaan ugu dambeyntii wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya ayaa wasaaradda gaadiidka iyo caafimaadka ay la wadaagtay in muhiimadda ay tahay dad u diyaarsan shaqaalahaasi inay garoonka diyaaradaha keento maadaama ay garoonka diyaaradaha uu yahay ishii ugu wanaagsaneed ee indhaha caalamka soo jiidanaysa islamarkaasina dad tababaran ay keento sida ka muuqata hadalka wasiirka waxaa ku jira xurguf hoose oo ka dhex jira wasaaradda dhalinyarada iyo midda caafimaadka balse weli wax war ah lagama hayo wasaaradda la dhaleeceeyey ee caafimaadka si kastaba haatee hadalladeedii waxaa ka mid ahaa sida tan hadalka inaan madaxda garoonka xusuusiyo madaxda hay-adaha amniga garoonka xusuusiyo madaxda caafimaadka iyo shaqaalahooda iyo dhaqaatiirtooda garoonka aan xusuusiyo ugu horeyn inay wax ka bedelaan qaab dhaqameedka shaqaalahooda taagan muraayadii dalka laga eeganahay waayo waxaan soo degay iyadoo sidaas laba koox ay taagan yihiin dagaygana aan ka arkay horteydana aan ka arkay joogso u kaadi iyo wasiirka ka leexo automatically sida shaqadayadu ay tahay waxa taagnaa shaqaalihii u taagnaa waan ka leexay qaabkooda in ay wax ka bedelaan dhinaca kale safaaradda dalka Mareykanka ee ku leedahay Kenya oo ka digtay weerar ku soo socda hoteello waaweyn oo ku yaala dalkaasi Kenya isla markaasi cabsi xoogan ka jirto safaaradda Mareykanka ee Nairobi ku taalla ayaa soo saartay digniin xoogan oo ku saabsan weerar argagixiso oo waaweyn oo la qorsheynayo in laga fulinayo dalka Kenya ay ka fulin rabaan ururka Al-Shabaab isla markaasina ay sheegtay inay xukuumadda amniga si weyn u adkayso hoteelladaasi bayaan ay safaaradda Khamiistii maanta ah soo dhigtay websaitkeeda ayay ku sheegtay in kooxaha argagixisada ay qorsheynayaan weeraro lala beegsanayo hoteello waaweyn ee ku yaalla magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya weli lama ogaan hoteelka weerarka lala damacsan yahay balse hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu yahay hoteel caan ah oo ay ku badan yihiin dalxiisayaasha iyo dadka safaaradda ganacsiga ka socda ama ganacsiyada ku leh dalkaasi ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee dalkaasi Kenya safaaradda ayaa ku boorisay muwaadiniinta Mareykanka inay muujiyaan feejignaan dheeri ah marka ay taagayaan ama ay joogaan hoteelada ku yaala Nairobi hadda wuxuu yiri hadii aad ku nagaanayso hoteelka fadlan ogow qorshaha haddaad guraynta hoteelka sii qorshayso sida aad uga bixi lahayd hoteelka haddii ay dhacdo xaalad degdeg ah ayaa lagu yiri qoraal safaaradda kasoo baxay dhinaca kale booliska Kenya ayaa sheegay inay qaadeen tallaabooyin amni oo dheeraad ah oo guud ahaan dalka la saaray isla markaasina ay doonayaan inay gebi ahaanba ammaanka ay sugaan hoteelada waaweyn ee ku yaala dalkaasi Nairobi ay degan yihiin muwaadiniinta ajnabiga ah ee usoo dalxiistaga dalkaasi
dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka iiraan oo laga helay coronavirusk isla markaasina warbaahinada caalamka hadalhayaan madaxweynaha ku-xigeenka ee iiraan arrimaha haweenka iyo qoyska masoumeh ebtekar ayaa la yidhi waa haweenay ayaa ka mid noqotay dadka laga helay cudurka coronavirus ee dalkaasi kusii faafay sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka caafimaadka iiraan hariishi kiiskan ee haweenaydani ayaa la sheegay inuu yahay mid fudud isla markaana aan isbitaal loo dhigin ayaa la yidhi dhinaca kale iiraan ayaa sheegtay in tirada dadka u dhintay cudurkani ay gaarayaan 26 qof taasi oo ah dhimashadii ugu badneed ee laga diiwaangeliyey dalka baxsan shiinaha tirada guud ee dadka uu iiraan ku saameeyey cudurkani ayaa gaaraysa 245 qof oo ay ku jiraan 7 mas-uul sarsare ah 24-kii saac ee tegay waxaa la xaqiijiyey 106 kiis oo cusub waxaana dhimashada ay gaartay 26 qof ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee kianush lagu magacaabo oo ka hadlay telefishinka dowladdooda heerka dhimashada ee kiiska la xaqiijiyey ee fayruskan ayaa aad ugu sarreeya iiraan marka loo barbar dhigo dalalka kale ee caalamka ururka caafimaadka adduunka ee marka lasoo gaabay loo yaqaano woho ayaa sheegay in laga yaabo inay taasi ugu wacan tahay in qalabka tijaabada iiraan uusan qabanaynin dadka fayruska uu ku yar yahay ayaa layidhi dhimashada ugu horreysa ee ka dhalatay coronavirus-ka ayaa dalka iiraan waxaa la sheegay keliya toddobaadkii tagay dilaaca cudurkan ayaa sababay in mas-uuliyiinta ay baajiyaan salaadii jimcaha ee dhowr magaalo oo ay ku jirto tehraan sida uu sheegay telefishinka dowladda dalkaasi wakaaladda wararka ee dowladda ee iiraan ayaa sidoo kale warisay in iiraan laga mamnuucay inay soo galaan muwaadiniinta shiinaha afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee ninka lagu magacaabo jahanbur ayaa ugu baaqay shacabka inay ka fogaadaan safarada aan laga mamaarmaanka ahayn ee dalka gudihiisa ayaa layidhi si kastaba ahaatee cudurkani ayaa adduunka ku faafay isla markaansina maaro loo la'yahay si kastaba ahaatee afrika ayaa ilaa iminka si weyn loo xaqiijin dhimashada ama dadka ugu badan ee ku dhacay dhinaca kale golaha wasiirada oo ansixiyey sharci muhiim u ah iyo khayre oo qorshe gaar ah damacsan ayaa layidhi golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa kulan la qaatay maanta ama ku yeeshay muqdisho waxayna ku meel mariyeen hindisa sharciyeedkii ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha hindisa sharciyeedka socdaalka xeerka lahaanshaha xuquuqda daabacaadda siyaasadda waxbarashada dalka iyo hindisa sharciyeedka ciidanka booliiska ayaa la yidhi kulanka golaha wasiirada ayaa sidoo kale lagu ansixiyey sharciga abuurka iyo noocyada dhirta sharciga badbaadinta dhir beereedka iyo siyaasadda qaran ee bacrimiyaasha siyaasadda qaran ee waxaa la yidhi siyaasadda qaran ee dulin dilay waxaa la yidhi dilayaasha sharciga hay-adaha adeegyada baaritaanka beeraha iyo sharciga xakamaynta kiimikooyinka beeraha shirkani oo maanta ugu gudoomay ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa waxaa kale oo lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka filimada iyo heesihii is-afgarad ah oo dhex maraya wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo shirkadaha sat service l l c ee dhista hoteelka garoonka diyaaradaha caafeen caalamiga ah ee aadan cabdulla cismaan si kastaba ahaatee sharcigani ayaa waxaa la leeyahay muhiim gaara ayuu u yahay dowladda federaalka soomaaliya iyo wasaaradaha ku shuqul leh si kastaba ha ahaatee waxaa isoo daraya sanadkani sii dhammaanaya ama sanadkani bilowga ah dowladdana sii dhammaanayso xilligeedii inay wax badan ansixinayaan wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka halkaa naga daawanaysa waa calan sida media fadlan warbixino xasaasiya noo soo socdo nala joog.